marka waxbarashada. Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxay ka mid tahay meelaha ay dhalinyarada ku nool ay aad u daneeyaan waxbarashada ama ay ku fikiraan inay heerka waxbarasho ee jaamacadeed ay gaaraan. Dugsiyada sare ee magaalada marka ay ka baxaan ardayda ayaa qaarkood qarashaad badan ka baxayay dalal fogfog inay u jaamacad raadsadaan. Laakiin sanooyinkii u dambeeyey waxay magaalada Boosaaso gaartay horumarro la taaban karo dhinaca waxbarashada ah, ha ahaato min manhaj ama mid jaamacadeeda. Haatan magaalada waxay leedahay laba jaamacadood oo kala ah Jaamacadda Bariga Afrika iyo Muqdisho University, macaahid waaweyn iyo dugsiyo gaar ah oo manhajkoodu ay waddo wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sida Jaamacadda Bariga Afrika, waxay meesha ka saartay inay arday badan ay ka baxaan magaalada Boosaaso oo ay u jaamacad doontaan dalal ka mid ah Aasiya sida dalka Maleysiya oo ah halka ugu badan ay Soomaalida u waxbarasho raadsadaan. Taasina waxay Jaamacadda Bariga Afrika u sahashay kadib markii ay keeneen macluumaadkii lagu baranayo jaamacadahaasi iyo macallimiin ajnabi ah oo ay heleen markii ay xiriir la sameeyeen jaamacado dibadda ah. Waa meel ay haatan wax ku bartaan arday badan oo ku nool magaalada Boosaaso. Waa tallaabo horumar ah oo ay gaartay degmada Boosaaso. Haddii ay Boosaaso martigelisay horumarka baaxadan la'eg, maxay ku abaalmariyeen bulshada ku nool? Waa su'aal fahamkeedii uu iminka dhow yahay, hase yeeshee waqtigeedii laga daahay.